السلام عليكم وردك دق دقاء وحد كإيمان يا جميستها إسرائيل تلابيب عاوة تلابيب وأي جبنة يسارون هانتي وحال الشيء يا إن إيران دقال كأي أو وسوق شيء لبب قل يكنتن جنتال أي أسو تورين لنك إسرائيل وحال أركيا إن إن تلابيب وعاوة أركيا ذو لنا عسان أسكوب بدري أو يعني الدفاع إسرائيل يكون مشغول سيدا سي أي مركز وجوه تجلهاين

رعبي وروحه ما يكجره. سداسي وقالنا ما تجلين كيهرو واحد لسعتين. انت لابيب أي مركزي أي صد وقيان حزب الله. ده ككلا ورك الدق دقى عاوز رعبي كسروا ذي إسرائيل وحكمي ده. لبف فلسطينينه أي واحد توجه شيء كصميان جداها تلابيب هي سداسي وقال يضع. وحاله سوورين يادد قارية إلا هي إيه تبانقف أما ميدت كده هي كبديه نقار بذنو الأوعاء. إن أركي يجدها تلابيب لبدا نين فلسطيني جاء أي وحال أركي يجو قرية ستة كد بن قف والبقو مركز هو أركان إسرائيلي هل كاس يكتو جريين رونا هانتي عاوة نكي نتنياهو أها وحيكتها جنت حالة يا جد نجلي جد yacni meel ay filayeen meel aan ahayn ayaa weerarku ugu bilowday iran ay filayeen in markaasi maalmo soo socda ama bilaha soo socda dagaalka ay soo gasha ayaa hadda waxay soo warinayaan labo boqol iyo konton madfaacin ama sawaariikh loo soo tuuray dhanka talaabiiba qaarkoodna weliba la arkayey iyagoo ku dhacaya gudaha talaabiib

laakiin xisbullah ayaa maanta galinkii dambe waxay sheegeen in ciidamada israel aysan soo gelin gudaha waddanka lubnaan arinkaasina ay bayn tahay laakiin xadka ay ku dagaalamayaan run ahaantii labada dhinac xisbullah iyo israel waxay isweydaarsanayeen gantaaladii duqaymahoodii oo xisbullah maanta waxaa u suurto gashay ilaa ay dhowr iyo toban gantaal inay ku duqeeyaan gudaha talaabiib oo la arkaya dad badan oo markaasi waxyeele ay kasoo gaartay meelo badan oo gubanaya laakiin israel waxay iska soo jartay inay ku dhaawacmeen labo qof oo keliya run ahaantii xaalada caawa yanii waa wax loo yaaba waa wax loo yaabo sababto a israel waxaa la arkayaa hawadeeda oo dhan oo casaan isku bedashay oo gantaale ay ku sheegeen ina iran ay soo tuurtay si ilbiriqsiya ay kusoo gaareen insha allah arinkan wixii kasoo kordha halkan ayaa idinkuugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda dhanka kale maanta falanqeeyaha arimaha bariga dhexe ninka lagu magacaabo fais dwery أي وحى وشيء حسب الله هدي أي أفر يعني قطب أما أفر ورقضوض عداد السعيدين سدان إني كجول سن دوان عيد مدى إسرائيل فايز دوري قطب كقواد وحى وشيء حاجة يعني سكهري مات كلا بدي عيدان ستوس سكهري مادان isral ciidankeeda ma ahan sida magaalada azo oo kale inay ka dagaalami doonaan meesan waa magaalo furan iskahorimaadkoodaa wuxuu sababi doonaa inay isku dhacaan ciidamada lo yqaan ridwn iyagoo adeegsanaya gantaalka ridada gaaban sidaas kalku burburin doonan taagiyada ay wataan oaaba w kuseega aida w yii ada hada ay adeegsanayan xibulah ma ahan sawaariida rasmiga ah waxay haystaan sawarih rid dheer rid gaaban iyo rido dhexe kuwaas hadii ay si fiican u adeegsadaan isral ciidankeeda waxay ku dhexwaalan doonaan ayuu yiri fi dwari gudaha wadankaas lubnan oo xanuunadii kudhacay sida magaalada azo ugu dhacdo kale ayaa kudhici doona qodobka edexaad ciidamada ridwan inay yihiin ciidam udiyaarsan xagga fentriga ama lugta sidaas darteedna ciidamadan ay ku baabi'i doonaan ayuu yiri xibulla hortooda

oo yacni inay haddana awood ay u leeyihiin sagaal iyo tobanka markaba israel ay leeyihiin ee hadda ku hareereysan agaarka wadankaasi lubnaan marka wuxuu leeyahay faiz dowery haddii afartaas qodob ama afartaas kaar ay isticmaalaan xisbullah waa ay baaba-eysaa israel ciidankooda waxay ku baaba-ayaan gudaha wadankaasi lubnaan مركز إن شاء الله أيضا وحكي سوكر وين أركي دونا لكن رون أهانتي عاو تلابيب حالتك تاعن والله يابا عاو حالتك تاعن وحلقي يابا إن دجال كي مركز إسرائيل وعد كي كومريس أو الهيد إسرائيل إيران أيام ورق قد دونا iiraan hadda ayay soo fadhiisatay ayaa la leeyahay oo gantaale ay kusoo tuurtay insha allah wixii arinkaas kasoo kordhana sida ugu dhaqsiyah badan ayaan halkaan idinkugu soo gudbin doonaa wargelin muhiima majaceeshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo siriryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena moxamed naxariisa nabadgelyo korkiisa ahaatee haddaba haddii aad danaynayso waxaa diyaar ku ah culummo soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee makaal mukarama iyo madiinatun munawara kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga inta lagu guda jiro acmaasha cimrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday haddaba ka faa-idayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cumrada ee altaqwa ee faahfaahin intaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefonada shaashada kaaga muuqdammadrattdquronnwamadrsalagubartontaqurankakarm adigoo joogo gurigaaga goobtaada shaqo ama xitaa dalka dabaddiisa madarasadu waxay u badkay dadka waawin babaraysaa xifdiinta qur-aanka kariimka iyo hingaadiisa tajwiidkiisa siirada nebiga sala allahu calayhi wasallam madarasadu waxay ku taallaa magaalada muqdisho wixiy faahfaahin dheeraada fadlan soo wax teleefonnada shaashada kaaga muuqda ma jecesha a barashada qur-aanka kariimka iyo culumtiisa hab casriga onlinea adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada haddaba dugsiga casriga ah ee maka islaamic online waxaad ka baran kartaa qur-aanka kariimka higaadda luqadda carabiga iyo culumta shareecada isqorisdu ay socotaa fadlan horow gaadh wixii faah-faahina nagala soo xidiy balaas labahnaaxaexafaodoaooaaani eber